gees kastaba ha noqotee gacale aabbahayba ka maansooday gidigood. Waxaan uga gol leeyahay abwaan gaariye iyo hadraawo garfeeye ah gabayagii shaacir iyo intaas oo garaad bay iskugu ahaayeen heesana gardaadsheen aniguna gaddiisaan gaadhun isleeyahay. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waa saaxiibkiina Sakhawdiin oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkan quruxda badan, dhallinyaradan quruxda badan ee maanta idiin soo jeedinaysa barnaamij waa tiim Sakhawdiin. Halka aan ku sugannahayna waa goob aad u qurux badan oona waqti ku qaadanayna waa galab jimco ah. inta badan galabaha quruxda badan ee dadka islaamku ay waqtiga qaatan ayaanu ku qaadanaa goobahaanu isleenahay qalbigii niyadaba indhuhu way u roon yihiin. haddaba galabta barnaamijyadii aan idiin soo joodin jirnay way ka duwan tahay galabta barnaamijkaas. waxaanu idiin haynaa soo gudbi codkaaga hibada tiim qof kasta oo ka tirsan tiimka inuu soo gudbiyo hibadiisa waxa uu ku fiican yahay. qof kastoo ilaahay abuuray waxba ku manaystay, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaynu usoo gudbino dadkana usoo bandhigno. anisa waxay ku fiican tahay, raxma waxay ku fiican tahay, aadan wuxuu ku fiican yahay, samsam sharaf wuxuu ku fiican tahay, saaxiibkayga qaaliga dhallinyarada quruxda badan wuxuu ku fiican yahay. Alright, sidoo kale ifraax qalanjo oo iyadana waxay ku wacan tahay. daawade, haddii ay tahay marka kugu horreysay yaan lagu wada hadline, casaanka caddaan u beddel, lana wadaag barnaamijka asxaabtaada kale. waa tahay barnaamijkan qiimaha badan, waxaa aad aan aad uga mahadcelinaya dhallinyarada quruxda badan ee soo agaasintay, ee waqtigooda qaaligaa soo bixiyey si ay u qanciyaan dadka ku xidhan channelka ama familkan channelka ku xidhan. waa tahay qofka ugu horreeyo aan rabo inaan barnaamijkan daafurka uga dhigo waa geeskan ka bilaabaya, waa ifraax qalanjo. ifraaxay soo gudbi galabta markii kugu horreysay hibada ilaahay ku siiyey. bal idinkuna sacabka iyo daawashada iyo laagtiintaba ifraax qofka ugu wanaagsan idinkuna codayntu waa muhiim ya hadda barnaamijka. ifraax ku soo dhawo mikrofonka adigoo si dabcan u daadiin doona. aad ayaad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. galabta sidooda aragteen waa galab iyo qurux badan, waa galab jimcaha oo jooga aada u degan yahay, waana galabaha jimcaha oosan oo kale jooga u degan yahay meelaha la ysugu yimaado. aan maanta anigiiyo kooxdayda aan ku sugannahay, aan doonayna waqti inaan ku qaadano, maadaama oo layidhi qof waliba hibadiisa wuxuu ilaahay u siiyey ha soo bandhigo. anoo isku dayaya anigu waxaan soo bandhigayo, haddii ilaaha awoodda la ogolaado waxaan soo bandhigi doonaa war ayaan anigu soo tabinayaa. daawadayaal kusoo dhawaadaa, warkan idii haya waxa maayarka caasimada magaalada Hargeysa ayaa maanta wax booqasho ku tegay wadooyin wax xarka ka jiri doona oo caasimada magaalada Hargeysa oo magaalada Kooneheeda ah. maayarku ay wehelin doonaa maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa maanta waxay booqasho u tageen si ay xarka uga jaraan wadooyinka ay ka dhiseen caasimada magaalada Hargeysa. warka intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warkan maanta idii haynay. aad baad u mahadsan tahay ifraax qalanjo oo inoo soo gudbisay hibadeedii qaybta saxaafadda. haddaban xasuusii daawadayaal, kooxdu dhammaantood waa wada saxufiyiin iyo kamermaano iyo dad qoraayaala. alxamdulilah, kooxda aqoon-yahanna ayaa ku jira, ilaahay baa mahadle. barnaamijkiisa oo gudbinta hibada ayaan bilowga afkiisa hore kaga jirnaaya, mar kale na soo dhiibay inanka da'da yar haya soo dhawow. Walaahi barakaatu, waan dhowahay YouTube channelka dadka inta asxaabta ah dhammaan waan salaamay asxaabta kulligiin. anagoo maanta meel joog degan fiican joognaa, waxaan leenahay qof kastaba oo asxaabta u horjeedaan waxay soo gudbinaa qof kasta hibadiisa. anigoo inta maanta usoo jeeda inaan hibadiini soo jeediyo, waxaana soo diyaariyay inaan hees qaado. heestana aan isoo jeeday dhegeysta.
وحان عميرا رجدا رجدا عدعيد مكي دعضو عيده اي ودا هردان الا هردان وحان فنيا عيد لدا نفتنا عيل بي نفتنا عيل بي نفتنا عيل بي دحتي انا تكسو ديرتا عيلكا سريقيا واو عدك هلاسيقا اجيبتي كانتو اي لهلين دلان يرادا كم بدا قار ولو انو وانا يسانو كو فعلان هاد بانكا قام هاد علين ايا هبا دادا عدك دا قيمين قارا وينو سين دونا عدك رقنا وكا مقضاي واتهاي وحاكو حيقا سمسم شرف واد آلا ويوم وقالك لكو داوات سمسم شرف وكم بدا تيم كيس خاودين ايا ايادونا قلبت هبا دا سوق الدين دونتو بل اينو سيقا نحبوحا ايا ايدا دوينها السلام hareeray ka fadhiya kuwana daawanaya imaantiin ummada muslimka meel walba joogta assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatuh baan leeyahay anigu waxaan soo dhigay qiso maanta ayaan ka sheekeynaya ku saabsan hooyadu asxaanka ay leedahay qisadaasi waxa weeyaan gabar baa waxay dhashay saddex ciyaala waxay degantay dabaq sare deetana dabaqii sare ayaa wax dhacday waxay dabba qabsaday deetana dabaqii sare saddexdii ciyaalaha waxay kaxaysay labadii hablood bay kaxaysay ay dad xaq sare tiri arda waxa soo hadhay hooyadooda oo waayeela iyo ilmihi yara oo wax yar oo inta xitaa carar kareen deetana waxa dhacday dabkiina aad buu badan yahay waxaas qabatay mar hooyada waa 9 bilood bay kugu soo korisay hooyada aad qaada wiilkan waa jiirkaaga keebad qaada taaday inay qabsato aad buu adagtay soo moogideen deetana hooyada bay qaatay waxa tiri wiilkaaga oo soo noqon doonta hooyada markay qaaday ayay ka talaabsay dabkii guriga dhamaa uu gubtay markuu gubtay gurigii ayaa waxa dhacday guriga markuu gubtay ayaa bay gabadhu ooysay ilaahay meeshu dii ilm qofku badbaadinay uu badbaadaa sumoogid deetana ilmihi yara laba cisho markii dib ayaa qolay dandamiska meesha timi way baadhay deetana waxa laga soo helay ilmihi yara oo aan xabad qabin waxaasina waa asxaanka waalidka haday markii ka tagi lahayd ilmahaasi ma badbaadin ilaahay wuxuu badbaadiyana wuu badbaadaa ilaahay uu hooyooyinka magaceen hooyooyinkoo dhan u naxariiso intii dhimatay intii dhibaataysana dhibaatada ka dulqaad intii xanuunsanaysana xanuunka caafimaadigu bedel waayo qofku ma garto markuu hooyo leeyahay laakiin wuxuu gartaa markay ka maqan tahay ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooyooyinka meel walbay joogaan u daayo واو قصي قيرة له قيمة له قاية له أي قبر داسي إنه جيدسي سمسم شرف وحنفل يا إنه إلهي يري وبالوالدين إحسانا وإذ القربى واليتامى والمساكين وتهي والدك الصلاة صلاتها قاربة حتى لو قبح كرايها وصنو ينكا وتهي برنامج كريبا قدها كجير نسو قد به بدا شكدا قيمة قارة وينسين دون أي وقت قارة بل إما كان نودي بمكروفون كأيوه آذن أقسمها قودي كوحدة تيمس خاودين اذن هي ما حد حساب بلشد بل سو دوو اديغو عودكاغا سو غدبنيه هيبداادا با وا سو دو كابتن ودو هي الله صل على محمد طوداي شيدان وحن لاي هي كام فروم بيد كو سلاميا ده انت غديدي ديلا او ما جالايا شيدان اا دون سلاميا ايغا لفتيغودا يو كستل دور فديان يي انت كلا جالايا شيدا ما تيغا مقن بي هلكي لا جوغين با يي انت كاميرا مانيد حق دمك تاغني داوان اس لفتيغودا iyaga waxa salaamayna calka rafaadkayga saaraya intaas oo hordhac anu hordhaga gabayna markii hore ku wanaaysan xaga suugaanta markii hore taageera waxaan tiriyay oo abadan horti ma jiraan laakiin waxyaabadan oo jira way jiraan in waxaan akhriyanaad iska bedelay horto xaga akhriska in biridhooyto suuq magaalada Hargeysa aanu jooga ay dhowr igu soo dhacday tiris inaan ka tiriyo in horta gabaygaasan kaasa ma diyaar jira kan waxa saada dadkaaga tiriso kuu horo jiribay ya dhibku noqonaaya dadka ka wan iska daayay hor dhac umad ka seenay ka magaalada suuqano maray baan ku yimi jiray iyagoo dhalinyar kala baan isku ahayn askar baa intii subaxday timaado dadka qaar yar yar jirta qaar lacag qaad jirtay adoo tii dawladda hoos qaadisay ma waatu kale iyadoo imika laga kiriyo 10,000 laga qaaday qofka baa halyoon mid kale loo hadlaya imanaya 20,000 laga qaaday dawladda hoos mooga waa askarta ee suuqa u soo diisatay marka kaasan gamid midka tiriyay kan waxaan iskeeda markii dambe waan iska xaga kaydkan iska dhiga marka imikana gabay horo u jiray
ayaan tirin ayaa la qaaday 490kii ma wax la qaaday 1946kii 1946kii way dowladii kacaanka markii 4 sano jirtay waa garta abee xitaa ma dhalan haa waxaa tiriyay axmed ismaaciil diiriye abu qasim baluur jiray bankaas kuma gaadheera marka gabaygana oo kale dad badan way yaqaanaan tayax walaal very good gabay wuxuu oranaya tayax la kala boobaya dirirka awleedii dabagalihii laga carceer duniyeelkeedii xidigtii dagaariye la dhaaftii lintii guray duqi samaha lagu sheegi jiray didicir jiidhiye dabaylaha ragba kala yaqaan doogo loo maro dabaylaha ragba kala yaqaan doogo loo mare hadba waqalka dihin ruushku wuu toogsan cararay haye sheed dabkeedu waa habbe doqon waa moogi dab gudimo wali sooma dirin wiilashaan diraya halka dunida lagu geediyay degimo meesaan umadi daryeel wali ma heelin taacada ahayde sidii bay u dooyaysan tahay taab sidii bay u dooyaysan tahay damasha waaweyne sidii buu dudada arciyada u joogaaya sidii bay dusha ugu staan dumar caruurtiye sidii bay degmadu ceelashii ugu darleefaane oo waliba dibin daabe iyo dirir joogtaaya ooliba dibin daabe iyo dirir joogtaaya sidii bay ooliba dibin daabe iyo dirir joogtaaya waa ka dareersaday amhaar deercadkii dhalaye dambi kuma hadlaye ma arag wiilashaan rabeye isma doorin gaarkaan diriye daarta kii galay dusha midabka Soomaaliya dugulka moodaaya meeshaan dadan ruush iyo dirirkii eegayay iyo waa darxumay hadheed carmiyan leef madarrada raadkan nigaan dub ugu soo laabta miyan dow ugu ka habaaba waxba kunu waxan ku soo koob soo inku soo sideey maruun buu tafsoora nafsiga duunka soo sideey maruun buu daruur caafimaad dooxa soo rogiye tirida abaarta mar buu dooko soo bixiye dib jirkiye mar bay reer miyigu daasadaha qubiye maruun buu digay gaxan ragii daalan maruun buu digay gaxan ragii daalanaan jiray oo dabar dambeedkii dhibtiye diidi keenade markaas buu maruun buu digay gaxan ragii daalanaan jiray oo dabar dambeedkii dhibtiye diidi keenade maruun buu daboolka iska rogi doob la qursaday mar daboolka iska rogi doob la qursaday dibnihii shakaala marba doodo loo furiye waaw dab loo furay dab loo furay gabay qiiro leh qiimo qaya ku fadhin sheegay 1960-gii aabahay iyo hooyaday xitaa ma isbaran bankiidii sheegay may wataa halka aad kala socotaan waa barnaamijkii soo gudbi hibadaada ee aad kala socotaan channelka Saqaawadiin cidda idin bilowday idin soo jeedinaysana waa tiimka Saqaawadiin hadii aad hadda nagu soo biirtay nala wadaag fikirkaaga ay ii magaranaysay aragtidaada casaankana cadaan u bedel wataa barnaamijka waxa garabkayga fadhiya rahma xasan dan ku sii darana wallahi waa yaabisiin waa tahay intaada yaabin bal ayadoo haydin ka yaabisay raxmay haye adigii mikrofoonka ii dadka bismillaah horta dadkan salaama assalaamu calaykum bilay macnaadna magacaaga muqaabaha jiro waa ka qaba waxaan ka salaamayaa asxaabtayda qaaliga ah ee dhinac fadhida maanta maalin jimcaha tayaanan ku sugnahay magaalada meel ka baxsan oo leela Ameerika tee waxaan maqlay maraa sidii la lahaa hibada soo gudbi haye yaanu hees baan qaadaya waaw ilen subax waad kacdaa nolosho wasagar kale adoo si qorsheysan si kale kugu soo sintaa weywey sidaynu ahayn shalay samantii wada jirki sigsagale ba jire maxaa isku ka sawiray sidaynu ahayn shalay samantii wada jirki sigsagale ba jire maxaa isku ka sawiray jacaylkeenii samaan biryanu suuxsayo sibuu isku dooriye balsaankana waa jimce buniyow samee saloon malax sarbaa haye waaw saakina waa jimce buniyo salal u samee saarbaa haye haddaba la soco galabtuna waa jimco roobna waa uu da-ay dhulkuna waa doog jawiguna waa mac yahay talo yaa isjecelo maanta oo kale halkan waqti ku qaata waxaan u malaynayaa daadii jecelka inaan ka baxaan ugu yahay laakiinse weli waa noolahay waa tahay barnaamijkeeni gabagabadiisi intaanan gaarin oon soo gabagabaynin waxaa garabkayga ka muuqda anisa oo ku maqnayd baryaan fasax bal anisaay
dadkan ku daawanaya ee leh anisa suxufiyadan bal hibadeediiban u baahanahay maxaad maanta ku qancin lahayd galabta adigoo codkaaga iyo ma garanaysaa muuqaalkaagaba ay wada sugayeen baynu leenahay soo dhowaaw saxabka u tuma walaashiina haddaa hadda daawanayso annaga waa u tumeyna saxab anisa haye aad iyo aad baad u mahadsan tahay sakhaawadiin dhammaan waxaan salaamayaa kooxda sakhaawadiin tiimis waxaan ku salaamayaa salaanta sharafta badan leh salaanka bacdii barnaamijku waa barnaamijkii tijaabi hibooyinkaaga oo ay kooxdu idinku soo bandhigayso hibooyinkooda gaarka qof waliba waxbuu hibo u leeyahay qof waliba waxbuu ama ha matalo wax ha matalo ama gabaya ha noqdo buu hibo u leeyahay anigu maanta waxa aan hibadeeda kaga qayb qaadanayaa muxuu haytooyeen tiimka maansa yar maansadan oo aanu sameeyey aabahay ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u dheereeye halkan waxaan si gaara uga salaamayaa aabahay iyo maamaday macaan ilaahay labadoodaba cimriga ha u dheereeyo iyo caafimaadkaba waxaanay maansadu odhanaysaa sida tan maansada magaceeda horta haddaan idiin yaro sheego waxa la dhahaa muxuu haytay gacle waa abahay maansaduna waxay ku bilaabmaysaan iskama tiriyo gabay iyo geeraar dhammaantii mana guuriyo odhaah iyo gacal kale wuxuu yidhi geesta aan u jeedana go'o aan ka qaadee dhaxal weeye gaaro geesigii i dhalay baan garaadkiisii leeyahay isagaa gu iyo dayr googooyay maansada gobollada dalkeenna iyo dhaqankeenna guunka caashaqa la garowsado gacal iyo sokeeyi iyo guutiyo askari iyo geylankiiyo colaadaha geesi aan la goyn karin nacaskaaf wareegiyo gaari timaha dabatiyo doqon guud ma firataa gees kastaba ha noqotee gacale aabahayba ka maansooday gidigood waxaan uga gol leeyahay abwaan gaariya iyo hadraawo gorfeeye ah gabayagii shaaciriyo intaas oo garaad bay iskugu ahaayeen heesana gardaadsheen aniguna gaddiisaan gaadhun isleeyahay halkan waxaan si gaara maansadu intaasay horta kusoo gabagaboobaysaa waxaan halkan muxuu haytoy uga ducaynaya aabahay oo in xanuunsanaya ilaahay waxaan leeyahay caafimaadka xanuunka caafimaad ha ugu bedelo xanuunkana dembi dhaaf ha uga dhigo dhammaanteen waxaan leenahay waan garanayaa aabo muddu xanuunsanayay dhowr bilood ka horbaa ii sheegtay ilaahay waxaan rabbi subxaanahu watacaala aan leenahay waa galab jimco ah ilaahu caafi ilaahu dembi dhaaf uga dhig ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii aakhiri adduunba insha allah geeyo adduunyadana caafimaad ku siiyo waxaan leenahay wanaaggaasi naxariista anisa ay u qabta aabaheed ayaan annaguna leenahay galabta sidaa daraaddeed kooxda kuliya kuma eko inay filmaan riwaayada idiin soo jeshee barnaamijyo badan bay markaa diyaarin doonaan haddii eebe eedmo sidaa daraaddeed barnaamijkan barnaamij kale la mida intaan ku kulmi doono waxaan dhammaantiin idin leenahay nabaadiini inoola kulanto halka aad joogtaan baa salaan idinku salaamnay la wadaag barnaamijka asxaabtaada sheergarey sakhaawadiin channel baad nagala socotaa aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu